السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودوا سحب الكون سودوا ذكرنا لكنا ميرتك إن شاء الله ما تمو قال كان وحني ولو ذاقيا أبليكيشن معمي أودن بي سي إيس سعودي كاسوها يعني سويتش سويتش كون أبليكيشن كاللوغو مقعابو كاسوها معمي أودن بي سي آد أي صومالي دو هال هاي سي عدابو محاد عضي إن أبليكيشن كي لغاست على بلاي ستوركا أبليكيشن كي لغا سوار بلاي ستور كا سحبت قاليا وحن ما ترى ان لو ذاقو قاب كات كل سو دق لهيد سويتش كون قاب كل ستيل سويتش كون سيكستو دا بلاي ستور كا بارتو كلمة ليست مركز سحبت قاليا وحن كتشور أبليكيشن وآدي أو تربضان أو فيغا وحن لغوري استمكاس كويتون مليون meeshan ku ma jirto switch con wax ku ay ku jirto malahan oo koyta million dollar garestay marka saaxiibeyal waxaan raa markaas inaan maanta ni la wadaago qaabka aad kula soo degi lahayd haddii aad tahay markaas kanaal ku soo booqday fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto muuqaalkan aki loobina like saarto aad baa mahadsantahay in hadaba hadda codkii aad wax kale taakad dareemisan karaan noqda maanta taleefanka niigu soo duu jiray niigu ma duwaayo taleefan kale ayaan ku duwayaa marka saaxiibyaal waxaynu sameyn doonaa markaas telegramkayga waxaan niga codsanayaa inaad soo booqataan telegramkayga fadlan waa codsi soo booqada mid kale tan niga soo codsanaya waxay tahay waxaan rajaynayaa caawa inaad ii gaarsiisaa markaas 5,000 subscribers madama aan wax yar ay iga dhiman tahay 5,000 subscribers ayaan rajayn doonaa inaad gaarsiin doontaan waa tahay saaxiibyaal linkii waxaan soo dhigi doonaa aad kala digi doonto qaybtan telegramka ayaan soo dhigi doonaa haddii aan soo dhigo chromeha ama youtubeka haddii aan soo dhigo waxaan ka cabsanayaa in aan yacni copyright ama wax lagu qabto sababto wax aan la ogoleyn oo play storeka laga diiday ayaan yacni ka hadlay si loo dejiyo marka saaxiibyaal waxaynu samayn doonaa halkan waa niisoo dhigi doonaa isagana halkan waa niisoo dhigi doonaa yacni applicationka ayaa niisoo dhigi doonaa halkan asaga laftigiis wad kala digi doontaan haddaba saaxiibyaal waxay samaynaysaan markaas inaad aad soo furataan haddaba horta waxaynu u gudgal doonaa muuqaalkeeni maanta wuxuu ku saabsanaa waxaynu sameyn doonaa inaan soo furano chromeka inaynu soo furano kadib markaasi waxaad ku qoreysaa qaybtan searchinka ayaad waxaad ku qoreysaa switch con ayaa keliya ayaa ku qoreysaa waxaana waad ka tiraysaa keliya waxaad raacinaysaa markaas aapkii ayaa raacinaysaa marka haddii hadaan play storekan ku dhufano qaybtan play storeka haddii aan sidatan ugu dhufano waa kan yacni wuxuu soo qoraya this is the available euro category yacni uu diidan yahay inaad install aad dhahdo marka saaxiibyaal waxa dhowlanki dhahdana waa 10 million marka aapka saxda ah waa kan qaabkaad ula degi lahaydna waxay tahay yacni kan u koray ku qoran tahay switch for an andro aapkii ama ka uu saxsanba anaa waxaa kuusoo dhigi doonaa markaas qaybtaas iyo yacni description anaa kuusoo dhigi doonaa telegramkeygana commenty ayaan kuusoo bingarayn doonaa halkaasi ayaad waxaad ka leedahay markaas gnet garaysaa kadib aad kala degeysaa applicationkana bin ayaan ku qaban doonaa sida kin master oo kaleeto midda kaletaan in lashigay waxay tahay fadlan yacni waxaa laga yaabaa inaad muuqaalkan heli aan haatan ahayn inaad daawanayso telegramkiina waxyaala badan soo geliyay marka waxaad haysaa qaybtan kore ay ku qoran tahay bin qaybtan inaad ku dhufato kadib markaasi wuxuu toos ku keenaya markaasi linkiga hadda linkigan waa linki kin master toosi ay ku keeni doonaa markaas oo aad kala degeysaa marka isagana bin ayaan kugu qaban doonaa halkaas ay kala degeysaa kadib saaxiibyaal waxaa samaynaysaa markaas qaybtan ay ku qoran tahay download eg haddaba saaxiibyaal waxaa samaynaysaa download qaybta ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa haddaba markaad ku dhufato saaxiibyaal hoos ay usoo soconaysaa kadib qaybtan ayaad kasii taabanaysaa kalaasi aad iska leedahay saaxiibyaal saw jiidaad hadda wuu noo socdaa oo download ayaan dhahnay haddaba saaxiibyaal animidkii hore ayaa isoo dhacay oo kan ah marka saaxiibyaal waa nii soo dhigi doonaa telegramkayga labaduba midka kuu fudud samee waxaa rajayn doonaa markaas inaad muuqaalkana wax ka faa'iiday wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.